قار كميدا أوضياشا وحقرد كيردان ليرادا بيشا قلبيد كقوبل كسناك وهبين كي حالي كولان بلاران كوية شيهو الكمهوراني مقالدا عيري قابا يا وحي سيموغي يميسان لاو تاقرين شيركا بيشا سيهوران تدورشادا مدحتو يدا سومالي لانكو قبسان دونتو ديقمدا عيري قابو كاسيو دوانو لقاقادا واغي مقالدا هرقيسا اسلامر كاسينا لقا تاقري قوبلادا اي ديقان بيشا سي وحينا أوضياشا يردان ليرادا ندقنينو ديرين عيد كستو يسكو دايدا إني عرقالا ديسو شيركا بيشا سي وبالانسان تهي برتمها بشة الضباد اي سند كان اينو كوچرنو يقوار هما سيكاد لينا وحا هذا اللدو دي كمدها اينو كتاقير اينو شروينها قبسو مدونة مدونة كسو صعودة ان شاء الله تعالى كقبسو مدونة قبل كسناقي وقبسن دونو بيولوين تبعيدة يونس عبد الرحمن وحانو هالكا كباق واتشهدين اينا انو سودو وين اينو شركي وكو باقي سلدان كقودة بعيدة يونس سلدان قور دارة يو وحقرت كي كالير حسنابا وحانو لير هيدات كعرقلادين ايه شركة كسور جيدة سياسين تايا سياسة دا كلو قلي اينا كدا ايا شركة فرقلين تايا وحيابها اللي تكوا اناقو كد قبلهان ايو كد قبيلهان بو شركة وان تاقر سنهاي وانو سودو وين اينا رون تي قبل كما دامو كد عينا anagu waxaanu diyaar garowday google xaarkii inaannu dugno shirka waxaan taageereynaa shirka waxaanu ku taageereynaa inuu ku dhaco insha Allah ta'ala inta doorashada ka horaysa waxaan kala xusayaa halka xusayaa boqorka guud ee beesha biciide boqor buur madow oo runtii isaguna ka ah shirka een nustambeedka ama gustambeedka loo noqonaya waxaan runtii isaguna ugu baaqaynaa inuu waqtigiisa oo isaguna doorashada ka soo raysiyo waxaan ku taageereynaa adoon iyo hanti mid kasta oo loo baahdo intubay waxay diyaar u yihiin shirkaasu waqtigii la sheegay inuu qabsoomo 15ka bisha July inuu qabsoomo diyaar loo yahay dadka dhex gelinaya macnaha siyaasadeed waxaan u leenahay shirka ka daaya siyaasada halkan waxaan taageeray mugyi miisaan la muujinayna shirka qabsoomi shirka ay leedahay beesha biciide ayaa ka tashiga ay qabsoomi doona 15ka bisha July ee shir ka turjumaya baahida reerku u qabo inuu ka shiro ayahiisa taa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo tiisa dhaqanba waxaan soo dhaweynaynaa shirkan lagaga dhawaaqay Hargeysa ee shirka dhaqana ee ay qabsanayso beelweynta biciide wax aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa 15ka bisha 7aad ka dhacaya degmada Ceergaabo intaa kadib waxaanu cambaareynaynaa nimanka siyaasiinta ee siyaasadda iyo dhexgeliyay shirka dhaqana reerku leeyahay wada kala shijeebinta iyo arrimaha siyaasadeed soo dhexgeliyeena waa ka soo horjeednaa shirkana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waana dhacaya waana qabsoomaya cid hortaagi kartaana ma jirto waxaan u leenahay midwiidka meelaha ka hadlayna urjifooyadii ku gowracan waa dhacaya shirku ee karaama seegina waxaan u leenahay diyaar baan idin nahay dhamaantay intan halka joogta iyo intii ka badnaydo maqaniba bisha 7aad in shirkaasu qabsoomo ayaanu diyaar u nahay waxaan aad ugu mahadcelinaynaa hablihii ka hadlay ee taageeray iyo dhalinyaradii ka hadashay ee taageertay bishta dabaad shirkaas ku qabsado sida daraadeed waxaan soo dhaweynaynaa shirka beelweynta biciid ay qabsanayso anagoo ka kooban dhalinyarada gar adag ceelaf weyn ceergaabo dhamaan waan u dhana waxaan u leenahay shirku waqtigiisa uu dhacaya bisha 17-18 keeda uu dhacaya diyaar waa loo yahay dhalinyaro iyo waayeel iyo haweenba waxaan u leenahay qolada dawladda u shaqeysa ee waqtigeedu gabaabsiga yahay halkaa waxba kuma jiraan oo ku absaamina hawshaas way dhamaatay shirkuna waa qabsoomaya waxaanu si mugyo miisaan la u taageersanahay shirka beelweynta biciide ayaanu si mugyo miisaan la u taageersanahay kuwa ka hadlaya meelahaane shirka macnaha leh ma qabsoomayo waxaanu u sheegaynaa haddaanu anagu degmada Ceergaabo oo inaanu gogol u dhignay shirka gacma furan ku soo dhaweynayno dadka caalqaladaynaya ee wasiirada isku sheegaya ee waqtigoodu dhammaaday waxaan leenahay inaad arrinta ku hadhay iska fadhi meeshaada hawlku taallana maaha biciida iclaamisay shirkan isagaa leh isagaa ayisa ka tashanaya si mugyo miisaan leh ayaan u soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol cidda qanjaqanjaynaysa waxaanu leenahay buraali baa yidhi hortay uurkii fabars ku gowracan sidaa weeye waxaanu leenahay shirku waa dhacaya dadka dawladda u shaqeeya danta leh shirka biciida noqon maayo saambuuse laga adimay nin dabiib la leeyahay dembi uu bad leeyahay xalka doon la leeyahay isaga u darantoo daaraanta ma ogola anadaysa ma ogoli dabeeqday dhumudan qaban kara shirkaas wuu qabsoomayaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsari.